xamaasadeedu aad u sarreysa ayaa gabagabo u ahayd kulamo ciyaareed muddooyinkii ugu dambeeyey u socday ardayda bilowga ay u tahay jaamacadda City oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda, garsoorayaal, macalimiin iyo sidoo kale arday kale taageeraysay labadan kooxood ee ka wada tirsan jaamacadda ayaa ka soo qayb galay ciyaarta garoonkan ka dhacaysay oo ahayd mid aad u xiiso badan. Isla markii ay daqiiqado yar oo kooban socotay ciyaartu, waxaa la kala dhaliyay goolal ka kala yimid labada dhinac, waxaase intaasi kadib ciyaartu ay sii yeelatay xiise iyo xamaasad ka badan intii hore, waxayna labada kooxood midba midka kale ku haysay weerar aad u fara badan. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta ayay labada kooxood isla dhaafi waayeen barbaro 2-2 ah. Intaasi kadibna waxa uu garsoorihii ciyaartu amray in la laado rikoodhyaal, iyadoo ugu dambeyntii mid ka mid a kooxuhu ay ku guuleysatay qaadashada koobkii kama dambaysta ahaa. Kulanka soo ilaanshihiisa kadib, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta jaamacadda City ayaa goobta kula hadlay warbaahinta, waxayna uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan ku guuleysiga koobka ee qayb ka mid a ardayda iyo heerarkii uu soo maray. Laakiin guud ahaan waxaan u hambalaynayaa ardayda foundationka ee ka soo wada qayb gashay wuxuu ahaa tartankan. Sanad walba ardayda jaamacadda soo gasha, sida aad ogtihiinba, waxay soo maraan barnaamijkan foundationka ah oo ilaa 6 bilood ugu horreysa luqadda ay bartaan. Waxaa ka mid a marka activitieskooda foundationka luqadda kaliya maaha inay xisaabta bartaan, inay bartaan muxuu ahaa computer skills, iyo waxaa u dheer baratino fara badan oo luqadda la xiriira, ama hay ahaan lahayd debate, hadday ahaan lahayd spelling bee, hadday ahaan lahayd iyo ciyaarahan oo aan foundation walba u qabanno. Arday oon jaamacadda soo maray City University oon garoonkan imaanin waa yaryahay. Waxaan rajaynaynaa kooxda guulaysateen waxaan leenahay hambalyo, kooxda laga guulaysteen waxaan leenahay waa dadaasheen, ciyaartoy fiicanaad ahiideen. Laakiin waxaa jiri doona tartamo badan oo digriiga ah oo aan rajaynayno inaad ka muujisaan markaad ku biirtaan kulliyadihiinna. Waan qaban doona haddii ilaahay raa sanadka gudihiisa. Marka haddii tan ay dhammaatay ma dhammaanayso, garoonkan waxaa iska leh ardayda jaamacadda City loogu talagalay in ay ka faa'iidaysato. Qaar ka mid a ardayda ku guulaystay koobkan ayaa iyaguna dareenkooda nala wadaagay, waxaana ay tilmaameen in dadaal dheer ay ku bixiyeen sidii ay u guulaysan lahaayeen. Horta aad baan u faraxsanahay inaan kamadambeysta imaano, deetana aan ku guuleysano tartanka jaamacadda finaalkiisa. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad buu kacsan yahay. Gool kastoo iga hormar waxaa aaminsanaa inaan gadaalka keenayo. Marka akhiiran barajada waa helnay, soo marka daqiiqado yar oo albitra loogu dara urwa naga dhumi, intaas barajada ku heleen. Walaa dareenkayga lama soo koobi karo markood, alxamdulillah ilaah maas kale waan iskankeena kulankaasi nabad noogu dhameeyey. Idinkan aad umaadsantiin TV CBS, waa idinka mahad celinaa. Waxaan ku soo haminayo waa mar walba oo aan ku soo jiifana ku soo kacaya inaan koobkan qaada. Ugu dambeyntii, Cabdi Fadaac oo si gaara uga hadlaya magaca mas-uuliyiinta jaamacadda City ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray koobkan iyo waxyaabaha jaamacadda City ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala dalka. Waxaa loogu talagalay ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacadda inay sameeyaan isdhexgal iyo sidoo kaleeta inay soo bandhigaan ciyaar wanaag. Wuxuu noo soo bilowday isbuucii hore, alxamdulillah maantaan soo gabagabeynay, waxaana guuleystay mid ka mid a galaasyada foundationka jaamacadda oo la yihaahdo FD07 oo Mr. Macalin yihahdo Macalin Yaasiin uu hogaaminayo. Hambalyo aan leenahay, jaamacaddu waxay ogon leedahay programkan in ardayda ay sameeyaan isdhexgal wanaagsan marka laga tago dhinaca waxbarashada. Jaamacaddu waxay aad ugu fiican tahay dhanka language-ka, ardayda waxay inta badan sameeyaan marka laga taga qaybta waxbarashada inay soo bandhigaan ciyaaraha kale ee kubadda cagta iyo waxyaabaha talentiga ardayda u leeyihiin. Jaamacadduna si gaar ah ayay xoog u saartaa. Idaar Usmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.